axmed cali oo ah wiil shan iyo labaatan sano jir ah islamarkaana ay dilootay balwadda maandooriyaha ah ayaa maanta la keenay xarunta dhaqan celinta doctor xabeeb taas oo lagu xanaaneeyo dadkala dhibaateysan daroogada iyo waxyaabaha kale ee maanka aadanaha dooriyawaxaan bilaabay xaihmyyaajira akadi markaanmnasmayo fikr fikr iyo waxyaalo badan a tustay سدح أفرت عمر كم راي أيام لب لبس سنة كعبي أنت كل ما أسكلا أحمد وحى يقيس كيس الشاجين إنه مدرك بدن لبس سنة واستعماله يه وحياة بها هالاستقلية نفتيسة تعصو حتى سبب تي إنه أقع نقاضه والد كيسة وحاسمي أنا هرمر <applause> أسكو أنجر أو أن طلاب كر أو أنا هرمر أو طلاب أسكو دي أنا جو معنا كل يرن وحاسمي وحاسمي ومعنا وحاسمي

laakiin su-aashii la weydiiyen oad arkaysaan toos ayuu ugu jawaaba taa maxnaa ma aha qofka inuu caafimaad qabo marka waxa waaye dhibaatada uu isaga isku qabo faamilkiisa iyo dadka kaleuu la shaqaynayey ayaad ka dareemaysaa meesha hadda aan kasoo wadno ka soo wadnay garaasha ku yaallay waa nin makanicaa asaga <laughs> laakiin dhibaatada ugu weyn waa probleemka draggiska oo ugu horreeyo jaadka isagana uu og yahay sidau sheegay s xashiiska laba sara in u istecmaali waxaa waaye diyagnoskiisa waa drage indius cycosis oo u baahan saport in loo sameeyo dhanka kale midowda shirkadaha diyaaradaha soomaaliyeed ayaa cisbitaalka ugu deeqay sariiro joodaryaal firaasho iyo sidoo kale agabyo kale waxaana midowda matelayay mudane axmed diini cali iyo sidoo kale cabduqaadir abuwaliid oo ah guddoomiyaha golaha baabulka ee muqdishoragaaq